الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. واحد عضي مالين دويت كوح لغيان موليدك وحفلات وقبتين ايا وحا كسو قيب غلين شيعي ويكو تلمامين انو يهي نينك شيعة وكيلك وصوماليا وكيلك نين وذا كهضلي وانا اوكد ديجي ومدى انا اوكد ديجي صوماليات وانا كم هالسنية هاي انو امدى اوكد ديجي شيعة وطن كاين لغا الالية ومسؤولية وين الدين قف كستا او امدى صوماليات كمتا شعب يا مسؤولين اي واجب كتا هاي اني كوضا قيب قاطان كالالين تا وطن كالغا الالين الشيعة waxaan leenahay annaga cadliga ilaahay waa jecel yahay kuwa mawlidka dhigaya masaa'il aan isku diidanahay waa weyn laakiin shiicada way ka duwan yihiin maxaa yeelay shiicadu asalkay diinta ka goynayaan annaga iyo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa isku kaana xira waa saxaabada saxaabada umbaa dhammaan diinta ka soo guri nabiga dii saxaabada la gaalaysiiyo سند كي مقدع النقانة يا دين كي سلك على جشري. مركا كون موجود كديك يا صحابة لما هو النبات قليني. وكذلك القرآن كي شيء عض وحيلين قيبة لانتقاصة رافضة كون وحيلين القرآن كون ما يسرين. شيء عض وحيلين بخاري يا مسلم هاد أمية قانين كتب معتمدة كون وأوي قانين. وحاصرًا وحي توصي ذا إلى كد وينهين ويحبرن وقد وينهين. saas taraadeeda bal horta shiicada waddanka laga horeeyo waa arrin musallama arrintaas kelimada aan rabo inaan raaciyo waxay tahay ninkii wadaadka ahaa oo ka digayay shiicada nimanka uu ka digaya shiica waa balantee waa tilmaamo waa qolada raafidada oo wuxuu yidhi waa kuwa abubakar iyo cumar gaalaysiinaya عائشة بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها أم المؤمنين زوجتي النبي النصوبان صلى الله عليه وسلم زينكت المعمى وزانقت ويله وكواس كلمة مكة الله يابضا وقف كستو صوماليا عبرا في النادون تا أيو كوهدل وغيري وحا قال سيادات كاس شعادة أو صفات داس له أو تلمامي وهابيه annagu laakiin ma gaalaysiinayno oo muslimiinayno u fiirsada hadalkaas marka waxaan rabaa in dadka Aisha bint Abi Bakar Siddiq radiyallahu anha yiraahda waa zaanigad kafara yihiin kitaabka Allah tusa sunnada Nabi Muhammad tusa sallallahu alayhi wasallam culimadii muslimiintana dhammaan saasay ku ijmaaceen hadii uu wahaabi u yaqaan marka qofka masaladaas qaba horta masaladaas waa qabna waxaa jira moogtahay tiim bare oo qofka haddii laba sifo lagu arko waa lagu dhuftaa tiim bare tiim barahaas uu haysta wadaadku haddii qofku yiraahdo allah keligiis ha la tuugo oo waxyaalaha makhluuq uusan awoodin ilaahay ha la weydiisto keligiis ha la caabudo wahaabi tiim bare la yiraahdo meeshaan u yaalla haddii uu yiraahdo qofku sunnada nabiga ha la raaco sallallahu calayhi wasallam oo diinkii saxaabadu ay nabiga ka dhaxleen siday saxaabadii u fahmeen ha loo raaco tiim bare la yiraahdo wahaabi ayaa meeshan yaallo oo wadaadka iyo dadu ka mid yahay ay ku dhufanayaan qofka sifaadaas lagu arko hadday markaa tahay alla kaliya ha la caabudo alla kaliya ha la tuugo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ha la raaco saxaabadu siday diinta u fahmeen iyo salafkii suubana ha loo raaco wahaabnimo hadday sidaas tahay sidaas anagu waan sidaas annaga ah dad wahaabi adigu saas u taqaan oo tiin barahaas aad ku dhufato qofka aad ku aragto sifadaas caaisha bint abi bakar sidiiq radiyallahu canha qofka zina ku sheega markii ilaahay aayaad qur-aan ku beri yeelay kadib kaafiran u naqaano waa sax waana diinkan aaminsannahay waana sheegaynaa meeshuu ku yaallo dhegaysta ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala markii munaafiqiintu ay ku xadgudbeen
gurigii nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam oo caaisho ay zina ku sheegeen rabbul caalamiin wuxuu ku beri yeelay dhowr iyo toban aayadooda suuratu nuur ka mida. Aayaadkaas waxaa ilaahay ku bilaabay ina alladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, qolada la yimaadeen been abuurka waa koox idinku dhex jirta. Ifki waa been abuur, saasuu leeyahay rabbulcaalamiin. Raafidaduna waxay leeyihiin ifki ma ahane, waa run inay zina ku dhacday caaisho, waa beenin, waa gaalnimo. Ilaahay weyna subxaanahu watacaala aayaadka aakhirkoodana wuxuu ku yidhi ulaa'ika mubarra'una mimaa yaquuluuna lahum maqfiratun wa rizqun kariimun, kuwaas oo caaisho iyo safaan ibnu mucaddal beri ayay ka yihiin waxa munaafiqiintu ku tilmaamayaan, waxayna leeyihiin dembi dhaaf iyo risqi wanaag badan oo janna ah, beriyay ka yihiin ilaahay leeyihi. Raafidadu waxay leeyihiin beri ma ahan caaisho ee zinada way ku dhacday, saasay leeyihiin waa beenin rabbulcaalamiin ay beeniyeen, qur-aankana ay diideen. Saxiix bukhaariga xadiiska aad wada taqaanaan ee xadiisulifki, markay aayaadkaasu soo degeen nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi yaa caaisha ixmadillaaha faqad barra'aki llaahu, caaisho ilaahay mahdi, allaah waa ku beri yeelay. Saasaa nabi maxamed yidhi sallallahu calayhi wasallam. Ayaguna waxay leeyihiin ilaahay ma beri yeelin oo beri ma ahan, waa beenin ay nabigii beeniyeen. Culummada muslimiinta dhammaan afarta madhabood iyo qeyrkood markay arkeen inay tahay beenin ilaahay iyo rasuul la beeninay warkaas inuu yahay, waxay yidhaahdeen qofka caaisho zina ku tilmaama markii ilaahay beri yeelay aayaadka soo dejiyey kadib, isagoo og in aayaadka alla soo dejiyey, qofkaas waa kaafir, waana ku ijmaaceen, iskumana khilaafin culummadu muslimiintu. Xaafid ibnu kathiir aayadda labaatan iyo shanaad ee min suurati nuur sharaxa uu sharxayo wuxuu ku yidhi sidaan waqad ajmaca alculamaa'u raximahumullah qaatibatan, culummadu waxay ku kulmeen ay ku ijmaaceen dhammaantood calaa anna man sabaha bacda haada waramaaha bimaa ramaaha bih bacda haada aladii dakara fii haadihi alaaya, qof alla qofkii caaisho caaya oo zine ku tilmaama, caayo kale lagama hadlayo, zino qofka ku tilmaama markii ilaahay aayaddan xugunka ku sheegay kadib, fa innahu kaafirun, waa gaal. Saasaa culummadu ku kulmeen, liannahu mucaanidun lilqur'aani, maxaa yeele qofkaasu qur'aankii ayuu ku madax adeygay oo qaada diiday. Baqiyatu lummahaati lmu'miniin, zawjaadka nabiga sallallahu calayhi wasallam inta kale khilaafa ka jira qofka ku tilmaama zaanig oo yidhahda waa zinaysatay, magaala la leeyahay zaanigad qofki yidhaha mid kamida mid ka mid ah magaala la leeyahay mase lama laha, khilaaf waa ku jiru yidhi, laakiin qowlka asaxa waa in uu yahay kaafir qofkaas isagu, laakiin masaladaas dambe khilaaf ay ku jira. Sidoo kale alimaam alxaafid maxamed ibnu cali alkerji alqasaab ee culimmada shaaficiyada ka mid ah wuxuu yidhi laa khilaafa bayna alumma anna hadihi alaayaat kullahaa min qowli tacaala ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum ilaa laga gaaro ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim, ilaa halkaas laga gaaro inay caaisho ku soo degeen bara'ada la beri yeelayo, culummadu way isku waafaqsanta. Faman dakaraha bilfaaxisha bacda nusuuli hadihi alaayaat, qofka zina ku sheega aayaadkaasi markay soo degeen ka gadaal, wahuwa caalimun binuzuuliha, isagoo og inay aayaadkaasu soo degeen fahuwa kaafirun, waa gaal. Yustataabu waa laga tooba dalbaa, liannahu raadun cala allahi qowle, waa qof ilaahay qowlkiisi ku celiyo ku ridiyey oo aan aqbalin qowlkii ilaahay ka yidhi fii baraa'atiha, wa mukadibun bimaa anzalahu, waa qof beeniyey qur'aankii alla soo dejiyey min waxyihi oo ka mid aha waxyigiisa, fiiha caaisho arrinteeda qur-aanku alla ka soo dejiyey, fa in taaba wa ilaa qutil, hadduu toobad keeno amrugu waa cadya, waa laga aqbala, haddii kale waa la dile. Sidoo kale culummada ijmaaca soo naqliday waxaa ka mid a alimaam nawowi raximahullah wuxuu yidhi baraa'atu caaisha, wuxuu tirinayay dadka
inay kafarayhiin lagu ijmaacay. Wuxuu yiri baraa'atu Aisha radiyallahu anha min al-ifki wahiya baraa'atun qat'iyatun bin-nass al-Qur'an al-Aziz. Aisha baraa'ada ay bari tahay waa baraa'a qat'i ah lahubo xayla Qur'aanka tilmaamay. Falaw tashakkaka fiha insaanu iska dee hadduu yira waa zaanigad ee hadduu ku shakiyo yira inay bari tahay aniga ma hubo hadduu ku shakiyo wal-iyaadu billah ilaahay buu maangal ku ahaaday صار كافرا مرتدا باجماع المسلمين وحنقول يا قال مرتد اسلام ككبح دول المسلمين اها علمدونا واسكو وافقسين وحن كليه بابك حديث الافك وقبول توبه القاذف بابك بابك اسو كليه صحيح المسلم كبر شرحه علمدا المسلمين تاجماعات كصورته ميت ما لبا ما درح تطريب كسيدو كلاتو مجلد كسيدات فيري سيدو كلاتو عالمكي iskalaha sharaxa weyn ee bukhariga umdatul qari ee hanafiga aha sharaxa sahih bukhariga juska 13 safhada 235 dabcada hiya turaas asaguna sidoo ijmaac ugu soo naqlina ma ahan 234 kitaab midna qofka aisha ku sheega zino inuu kaafir yahay waa quraanki waa sunnadi waa ijmaaci muslimiinta waan aaminsanahay waana sheegnay wadaad ka salaaba mid laga raba ko haddu yahay qof ilmi ku hadlayay in uu sheekto lama galaysinaayo waa muslimiin dadka Aisha zinada ku sheega kitabada ay ku taalo iyo madahibtaas idda imaama aaymada madhabkaas qabta waa inuu sheekto madhabka uu sheegtay وأنو شيغو أئمّا قبطه أو كراعي هدو تاسوهيو وحي تصيدا إنو يهي قف أن علادو كهضل سينا إذا إيا نعيب دادك أهل السنة ونعيب يهي إيا أوسان علمي بكو هدلين مركا بلاباتان مالين ويسوغينا هصو شيغو كتب تا مسلمين تا إيا كتالو واركلا إيا اللاب لمرربو عائشو دادك كتل ماما الزينة ده inay muslimiin yihiin oo in la gaalaysiyo ay qalad tahay aaymada qabta madhabkaas ha soo sheego oo uu ku raacsan yahay hadii kale waxa cadaatay waa nin colaad iyo naciib ka hadalsiinayo ilaahay uu toobad keeno allah subhanahu wa ta'ala allah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad